السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمة بدن كل انتو وناسن كون سودوا هذا برنامج كان لايف ترانس في أبديد وان قصو قادنا الشيكوين كان ما حنت سوق يربك جرام دام السوق يرب وفريه السوق لتنا حقاقا نقوم قد حقاقا ولي ما دام وقت وقت قدم بي السوق بحيان قد بحيس بدن فضلا داود هذه آتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكراب سار لايك الشاري كومنت كامرنا وحامركو واتكو بالله من نادي انتر ميلان وحيها لان بدل كما عانك بدل انتوني كوينتي وافر لا تنسى كور كوحدان اسغتغي هاتن نغانتو هي كوسدغان كوحدان سيمون انساغي معاني كان تلياني دان يرهدا و هو كوسوتغي كوحدا لاسيو سو اوفيشال اي هاتن لاسيو حقيقه سيمون انساغي ان كلا تغان وحينا كدغنت انتر ميلان ايا ساعدان نغو سو فول كو دواق دونان سيمون انساغي انو معاني كواد كوحدان وحانا معقول برنامج كان مركا دغيسني سيمين لو دواقو ان سيمون انساغي و معاني كوسب اي كوحدان انتر ميلان توبرهان تلياني و هو كوقنعي بروجكتي كسوده غران كسنسيريو waxaan inta milan haatan la gaaray daawadaash qabada contract ku eeg June 2024 sidee u badantay ama waxa leeyahay 2 sano contract uu sahayaa sanad dheeraadna wala siin doona inaa kale kooxda Lazio waxay kaga maadceliyeen Simone Inzaghi shaqada fiican oo qabtay sidoo kale tan gudoomiye garada Latito haatan wuxuu sii macaanikan Janis oo kaga faa'iideysan kara fursada horta ay ku aadan inta milan inuu la wareego maadaama sanada kala duwan Bianca Celestico shaqo fiican ka soo qabtay Simone Inzaghi daawadaash qabada waxa la sheegay inta milan sanadkii waxay siin doonta 4 milyan oo euro laba sano waa looba inuu qalin ku duugo sanad wuxuu noqon doonaa qayaarkiisku adan hadii uu kooxda si joogay sidoo kale daawadayaash qiimaha badan hal milyan dheeraad wuxuu qalin doonaa bonus ahaan ama gunna ahaan saadirtay marka 45 jirkan inta milan waa heshiin waxaan sugnaa oo kaliya waxa tahay saacadaha nagu soo foole si official lagu dhawaaqo inaa kale daawadayaash qiimaha badan Juventus ayagana haatan xaruntooda waxa ka soo dhaqaaq xoogan waxaa lagu dhawaaqayaa saacadaha nagu soo foole ama haatan banniga lagu magacaabo Andrea Pirlo in shaqada laga raacdeenay kadibna waxa xigta kaliya in lagu dhawaaqo ninka lagu magacaabo Max Allegri inuu yato baraka wax Juventus Allegri waxa uu waldhameeyay 4 sano contract ama loo saaray sanadku wuxuu qaadan doonaa 9 milyan oo euro sidoo kale tan project Juve asiga la sii awooda dhameystiray maadaama agaasin Fabio Bratischi maasha laga raacday macani kan wuxuu bilaaw doonaa dhismaha kooxda Juventus ciyaartoy cusub uu keenay doonaa kuwa haatan ku sugan kooxdana uu kala diri doonaa inta uusan u baahneen laakiin tilaabooyinkaas oo idil waxa ka horeeyay horta Pirlo albaabka laga diray waxaana macquula inta barnaamijka haatan dhageysanaysiin in Andrea Pirlo uu meesha ka baxo ama dabcan saacadaha nagu soo foola Pirlo meesha uu ka baxo maamulka Juventus Pirlo waxa kaga maadceliyay shaqada uu qabtay koobnaad laakiin waxa loo baahan yahay isbeddel kan dabcan Pirlo kaliis ma uusan saameynayn xitaa agaasimaha Fabio Bertischi la raacday marba hadii agaasimaha kooxda la diray Pirlo dabcan waxa uu ma ahan oo hal xil aad kaliya kooxdan hoggaaminaya xil aadkiisa kuwadna niyajab ku soo ilaada maadaama Juventus aysan qaadin isku wadataa inkastoo top 4 ay ku dhameystay marka Allegri waa official asigana waa lahaa macaanka Juventus laakiin waxaan sugeynaa formality ahaan in lagu dhawaaqo ana macquul inta barnaamijka dhageysanaysa ama daawanaysiinbo in lagu dhawaaqo sheekooyinka halkaas kuma eka ninkii Andrea Pirlo haatan waxa soo gaartay fariin sida laga saaday Al Sportivo ee daabacay kooxda Sassuolo u bandhigeen inuu ka faa'iideysan Janis ku aadan naadigan hoggaaminteeda Sassuolo waxa isaga tagay macaankooda De Serbi oo qabtay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk marka haatan Janis uu banaan Andrea Pirlo intuu shaqo la'aan noqon lahaa daawadayaash qiimaha badan kooxda Sassuolo ayaa dhahayn welcome soo dhawaaw lana wareeg kooxdan dabcan high flying ka ah ambition kooda fiican yahay ciyaartoy far badan dhalinyaro joogan waxay ka dhigantay marka kooxdu kubadda cagta Sassuolo ma doonay waqti badan oo kalmo sababtoo macaankooda Roberto De Serbi uu ka tagay Shakhtar Donetsk uu qabtay haatan waxa la marka Pirlo asiga go'aanka lahaan doona hadii uu dabcan Sassuolo hore ka qabanay iyo hadii uu macaankan nasan doono inaa kale aan sii wadna sheekooyinka macallimiinta talyaaniga aad ay u kulul yihiin Luciano Spalletti asigana wuu soo laabtay wuxuuna qabanayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli sida haatan xaqiijiyay journalista aan ka Fabrizio Romano madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio Dorantis iyo sidoo kale Luciano Spalletti way heshiyeen macallinkaana contract cusub ayuu qalin ku duugayaa daawadayaasha qiimaha badan Spalletti wuxuu ku faraxsan yahay inuu Italian sarada ku soo laabanayo wuxuuna galayaa booskii uu baneeyay Gennaro Gattuso oo asigana maalmo ka hor qabtay kooxda Fiorentina macallinkan way aragay waa Spalletti wuxuu haatan la gaaray kooxda Napoli laba contract ee sanadkii wuxuu qaadan doonaa 2.8 milyan oo euro ama ku dhawaa 3 milyan oo euro marka waxay ka dhigantay Gattuso uu tagay Spalletti ayaa bedelayo kaliya in lagu dhawaaqo official ayaa dhiman ama officiality laga dhigo daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sports ka diyaan soo qaadan waxa qaybka kooxda Chelsea ayaa hadda ku soo biirtay loolanka lagu jiro goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo kooxda AC Milan fasaxay qandaraaskiisana ku eegay 30 bishan June sida haatan shabakada football London ay daabaceyso agaasimayaasha Chelsea waxay fiirinayaan suurtagalnimada ku qaadan kana Gianluca Donnarumma xilli dabcan maamulka Blues laga yaabo inay fasaxaan goolhaye Kepa Arrizabalaga sidoo kale tan Mendy iyo Donnarumma ay ka dhigan laba goolhaye xilli ciyaarka dambe tartami doonaan sidoo kale shabakada football London waxay Chelsea waxay fiirin doonaan hadii ay bixin karaan mushaaraadka faraha badan ee uu goolayaan doonayo wuxuuna u baahan yahay 10 milyan ilaa 20 milyan oo euro sidoo kale wakiilkiisa Mino Raiola uu soo dhaweeyay dalabka imaada dhanka
Chelsea maadaama dabcan danaano ma go'aanka ugu dambeeyay lahaan doono hadii Juventus uu ku biirayo ama Manchester United ama Chelsea uu aadi doono oo English Premier League waa cusub kaga bilaaban doono dhinaca kale isla warar kooxda Chelsea waxa qayb ka ah naadigan waxay dalab u diray Jonas Hofmann oo garbaha ka dulqad ka dhex una ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach Hofmann wuxuu doonayaa kooxdan isaga tago maadaama ku fashilmeen u soo baxay UEFA Champions League laakiin culays waxay kala kulmayaan kooxda Spurs oo ciyaarankan dabagal gaar ah ku heeso ninkan Jarmalkan wuxuu doonayaa isbeddel naadin uu sameeyo waxaan lagu heli karaa 20 milyan oo euro sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan haatan waxa ay muuqday in kooxda Paris Saint-Germain sheegan gabi ahaan inay san kara hadlay dhigooda Real Madrid wada hadal ku aadan sidii Kylian Mbappe looga iibin lahay Paris Saint-Germain waxa uu leeyahay Mbappe qandaraas uu nagu jira inkastoo contract-kiisu uu ku egyahay June 2022 oo hadii xagaagan ciishtan xagaaga damaasi bilaash kaga tagi kara Franciscan haddana maamulka Paris waxay qabaan kalsooni ku aadan in Mbappe contract cusub uu saxay doono sida haatan Liquiba ee daabaceyso marka agaasimaha Paris Saint-Germain wuxuu sheegay manaba inuu san la hadli doono kooxda Real Madrid oo Mbappe uu ciyaarayaan Paris Saint-Germain ka tirsan sidoo kale xidigooda ciishan doonaan aan si wadno qodobada kale haatan imuqad waxa qayb ka Antonio Conte asagana dabcan waxa la sheegay naadiga Tottenham Hotspur ayaa dalab rasmi u soo direen maalinta Jimcada lagu wada go'aan rasmi inuu qaatan u jawaab celiyo kooxda Spurs Conte oo uu ku dhaho welcome waa soo dhawaana Premier League ku soo laabana ama uu iska diido sida haatan Telegraph ee daabaceyso kooxda Spurs hadii dabcan Antonio Conte jawaab ay ka wayaan sidoo kale waxay isku dayi doonaan Zinedine Zidane gacanta inuu ku soo dhigaan hadii ay taasi u suurgali waasane Borussia Pochettino ayaa macquul ah kooxdan inuu ku soo laabto halkaas markay sheekada maray shabakada caanka haatan marka waxay daabacay asa source ama warbixin ku aadane in Borussia Pochettino uu yahay top target ka ama dooxa koowaad ee Real Madrid rabaan maadaama Real Madrid Allegri ay doonayaan gacantooda ka baxsaday hadda marka uu xilay madaxweena Florentino Perez wuxuu duulaan ku qaaday Borussia Pochettino sida uu gacanta ugu soo dhigilaa sababta Paris Saint-Germain macalinka ma celin karto oo asiga go'aan ku gaaray kooxdan oo saga tagay marka Madrid hadda top target kooda Borussia Pochettino hadii ay Pochettino heli waayeen markaas kadib ayaa Janis Rescindon Raul Gonzalez Blanca in kooxda loo dhiibo sida haatan marka ay daabaceyso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale suuqa aadi u fara badan waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain waxay la soo xareen dhigooda AC Milan waxayna wajistan in laga iibiyo Theo Hernandez waa xagaagii labaad isku xiga Paris Saint-Germain ee kasoo dalbanaya Milan ciyaarankan tayada wanaagsan waxaa la ogyahay Paris Saint-Germain xagaagii dhawaa inay gaareen 100 milyan oo euro dalab ah laakiin way iska diideen kooxda AC Milan Theo Hernandez wuxuu ku soo baxay ciyaarahan dabcan si joogta ugu ciyaar AC Milan Italian Serie A ka dhex muuqdo xagaagii 2019 ayaa dabcan kasoo qaateen kooxda Real Madrid markaas ay ku wareejiyeen 22.5 milyan oo euro xilli ciyaareedkan waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa 45 kulan oo ciyaar Milan dhamaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 8 gool 8 caawin ugu samee marka Paris Saint-Germain darbe u soo gudbiyeen kooxda Milan ku aadan hadii laga iibin karo Theo Hernandez iyo hadii kale sida haatan Corriere del Sportivo ee daabaceyso daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale ee muuqda waxa qayb ku haatan u jeeda kooxda Manchester United macaanikeeda Ole Gunnar Solskjaer inkastoo dabcan uu ku fashilmay xilli ciyaareedkan koob inuu qaado haddana waxa la siinaa contract-ki laga balan qaaday 3 sano contract uu qalin ku duugaya sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso sidoo kale macaanikan wuxuu dalbaday 4 saxiix in loo keeno oo waliba 2 saxiix aasaasi ah in kooxda lagu soo kordhiyo labadaas waxay kaliyan Declan Rice oo qadka dhex kaga ciyaaray West Ham United iyo Jadon Sancho oo ciyaaray Borussia Dortmund Ole wuxuu leeyahay labadaas waa dabcan lama huraan in kooxda keeno xagaagan si dabcan naadiga Manchester United xilli ciyaareedka dambe u noqdaan koox awood badan oo English Premier League ka faramarogsan karta kooxda Manchester City. Sancho markii la fiiriyay Borussia Dortmund oo ciyaaray 20 jir waxaa dul taala 80 milyan oo pound. Declan Rice oo ciyaaray kooxda West Ham United waxaa dul taala isla 80 milyan oo pound. Sidoo kale Manchester United waxaa qasab ku ah labadan ciyaartoy oo kaliya inay ku qarash gareeyaan keenistooda 160 milyan oo pound. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dalbaday ninka lagu magacaabo Rafael Varane oo Real Madrid ka tagay asagana ee dul taala 60 milyan oo pound. Ciyaaryahanka afraad ee kan doonaya daawadaashkan badan waxaa lagu sheegay inuu yahay ninka lagu magacaabo Pau Torres oo daafac kaga ciyaara kooxda Villarreal sidoo kalena kamid ah ciyaartoydii Manchester United ka qaaday UEFA Europa League ciyaarahan asigana waxa dul taalo isla 60 milyan oo pound ayaa dul taalo daawadayaasha qiimaha badan qodobada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ninkii ah Timo Werner wuxuu sheegay kooxda Chelsea inuu san ka tagen inkastoo uu qirtay xilli ciyaareedkan oo midkiisa ugu xumaa ee soo mara taariikh ahaan intuu professional footballer yahay haddana wuxuu ka dhawaajiyay Timo Werner in Chelsea manaba uu san ka tagen sidoo kalena u dagaalami doono sidii uu kooxdan dabcan booskiisa kaga dhacsan lahaa ila araka dambe Timo Werner wuxuu leeyahay waan ogeeyay kooxda Chelsea inay tilaba qaadanto ku aadan suuq inay galaan si ay u soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan laakiin wuxuu leeyahay aniga kooxda kama tagi doono sidoo kalena kaalintida u dagaalami doona shan laatan jirkan Jarmalka kooxda Chelsea 13 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig xagaagii hore uu is difaacay Timo Werner mar uu la hadlay Telegraph wuxuu yiraahday dabcan xilli ciyaareedkan waa midkay wuxuu ma markay noqoto dhalinta goolasha iyo sidoo kale kaalinta aan kooxda ku leeyahay laakiin ogaado yiraahday aniga bartan kaga jiro xilli ciyaareedkan wuxuu maay hadana waxaan ku lug yeeshay 27 gool
kale isugu jirto dhalinyaro caawin markuu wuxuu leeyahay team Werner waxba ugu dambeeyo kooxdan waa si caawin doona ka dhawaajiyay ciyaaryahankan Jarmalka daawadayaasha qiimaha badan akhbaarad kale aan soo qaadan kana laakiin transferka aan qusayn waxa qayb ka ah in kooxda Chelsea farxad u soo yeertay sababtoo ciyaartoyda muhiimka ninka lagu magacaabay in gool ee Kante iyo soo kale goolhay Edward Mendy waxay qayb ka noqdeen ciyaartoyda kooxda Chelsea ee dhankaasi Portugal la duulan si ay kaga soo muuqdaan finaalaha UEFA Champions League oo isbadiga la ciyaareen kooxda Manchester City labadan ciyaartoy waxa la ogeyn dhaawac kala duwan inay qabeen laakiin macna Thomas Tuchel wuxuu sheegay labadaba inay soo kabteen sidoo kale socdaalka qayb ay ka noqdeen waxayna qayb ka yeesheen laatan ka ciyaartoy Tuchel u xushay finaalaha Champions League markii Chelsea big news ay u tahay Mendy iyo sidoo kale dabcan Kante inay soo kabteen dhaawacyada kala duwan ay qabeen kulankaana diyaar u yihiin sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sportskan soo qaadan karno waxa qayb ka ah oo aan dabcan qusin arrimaha transferka waan ka xunnay ciyaareenka lagu magacaabay David Calabria dhaawaca soo gaaray wuxuuna dabcan garoomada ka maqnaan doonaa 6 toddobaad ciyaareenkan daawadayaasha qiimaha badan waxa lagu sameynayaa qaliin sidoo kale tan waxa la sheegay dabcan muddo dheer iyo garoomada ka maqnaan doonaa ninkan wuxuu ka niyajabay daawadayaasha qiimaha badan markii lagu dari waayay ciyaartoyda xulka yurada talyaaniga u xushay gaar ahaan macallin Roberto Mancini saadartay markaa haatan qaliin ayuu maray gaar ahaan wuxuu maray qaliin dhanka eernada looga sameynayo saadartay markaa marba hadii Calabria laga reebo yurada asigana dabcan wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa 6 toddobaad oo dabcan waxay ka dhigan tahay bil iyo 2 isbuuc ayuu dabcan jeefi doonaa qaliinka lagu sameeyay awgeed wuxuuna rajaynayaa asigoo 100% soo kabtay inuu Milan ku soo laaban doono guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaas aan ku soo idinayna fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.